وياي وحمان تبلاب دونا إن عشر كيني إن مادة حساب تاع فصل كسديدات وحنكسر دحشرني إن عتبك لحد الجبر إن وحمان تقارن دونا هذو على إدمة إن لسون كيس سدحات وأنكو قارن دونا gradient عنده إن intercepts gradient إن عشر كامرك وحنكسر قارن دونا gradient أما slope of line إن سيدو كله وحنكو قارن دونا إن intercepts of line ان intercepts marka la dhaayo waa ama waxay noqon kartaa y intercept ama waxay noqon kartaa x intercept en marka kadibna waxaan isoo diri doonaa insha Allah ta'ala in exercise ka 10 ka en marku 10 kan dhamaado marka as student ama asalana waxa laga baahanyahay inaad ko find the gradient of straight line wa inaad raadisa gradient ama slope of a straight line oo lagu siiyay labadiisa point en ama tiro sida loo yaqaan ee sidoo kale ina waxa laga rabaa hadana inaad waa maxay find intercept of a straight line inaad hadana raadiso intercepts ka ama x iyo y intercept u leeyahay straight line way marka aan bilowno in qaybta koobaad ee 10 kanaga aan ku qaadan doono in gradient ama slope of straight line aan ku qaadan doono in gradient in hadaw waa maxay in mathematics marka xisaab the slope or gradient of a line is the number wa number ama wa tiro that describes taaso ku muujinaysa the direction wajhada and the steepness of the line steepness ka ama how u janjeer u yahay line ka ama tiradiisa in ku muujinaysa ayaa waxa la yiraahdaa gradient ama waxa loo yaqaan slope and slope marka is even denoted by letter m xarafka m baan ku muujin doonaa bedelka slope ama gradient mar walba qor leen waxaan qaadanay just letter m and mathematically marka in slope is calculated by finding anagu raadinayna the ratio of and vertical change and waa maxay vertical change waa and change in y axis and change in horizontal axis and labadaas anagu raadinayna ayaa waxaan ku heli doonaa slope of straight line and slope m waye ana slope m marka maxaan ku heli kartaa slope m hadii aad haysato ana straight line ka oo loo yaqaan a iyo b slope a iyo b ana line ka a iyo b wuxuu yeelan karaa wax la yiraahdo rise iyo wuxuu yeelan karaa wax la yiraahdo run sidoo kale wuxuu yeelan karaa points oo la yiraahdo point A iyo point B point A waxaad haysataa x1 iyo y1 sidoo kale point B na waxaad haysan kartaa x2 iyo y2 markii aad labadaas haysato marka slope m maxaa lagu heli karaa baan dhahnay waxaad ku heli kartaa in rise of vertical ah loo qaybiyo run oo horizontal ah sidoo kale slope m waxaan ku heli karnaa change in y axis oo loo qaybiyay change in x ama hadaan si kale u dhigno change in y over change in x waxaa laga wadaa in m wuxuu la mid noqon karaa waa qaacidadii labaad mostlyna qaacidan baan ku shaqeyn doonaa oo la oo la yiraahdo waa maxay change in y waxaad fiirinaysaa in isbeddelka ka dhacaya in along y axis oo ah vertical axis waa maxay waa y2 oo laga jaray y1 marka koowaad y2 minus y1 oo loo qaybiyay waa maxay x2 oo ah horizontal x2 minus x1 change in horizontal x2 minus x1 change ka dhacay marka in qaacidadaas baan mostly isticmaali doonaa in 10 keenan haddii la yiraahdo qaacidadaas baan isticmaali karnaa in tan la wada isticmaali kartaa sidoo kale in midda kalena een iyo tan waa isku mid een tusaale example ku koowaad waxaa lagu find the gradient of the following lines line ka koowaad waa maxay line a b line a and b oo waa maxay pointyadiisa a waa 1 2 b na waa 3 iyo 12 haye examples kaas aan ka shaqeyna mar example ka koowaad let's try een waxaad haysataa line la yiraahdo a oo pointyadiisa uu yahay waa maxay 1 iyo 2
b pointiga kalena uu yahay b oo noqonaya ena 3 iyo 3 iyo wuxuu noqonayaa 12 hadaba marka aan raadinay marka en slope-ki line-kan slope waxaan u soo gaabin doonaa baan dhahnay m oo la mid ah change in y over change in x change in y waxaan u qaadanaynaa y2 minus y1 divided by x2 minus x1 hay y2 iyo y1 xagee ku kala jiraan en y2 waxay ku kala jiraan y1 en b iyo a gadaal baan u soconaynaa y2 halkaan baan u qaadanaynaa kuwan baan kan baan waxaad u qaadanaysaa x2 kaana waxaad u qaadanaysaa y2 xaggaana inta waxay noo noqonaysaa x1 iyo y1 haddaba marka aan kala jarnay en y2 oo ah 12 minus en y1 oo ah 2 divided by en x2 x2 booskeeda waxaa ku jira 3 minus x1 booskeeda ah 1 labada kala jar marka waa 12 minus 2 12 minus 2 waa 10 en 3 minus 1 waa 2 hay labada isu qaybina marka labada hadda isu qaybisa waxaad helaysaa 5 marka m waxay la mid tahay 5 en 5 ka unit ma laha sababtoo ah waa ratio ratio na sideedaba labada halbeeg way isla baxayaan marka unit ma laha en line ka ku xiga oo la yiraahdo QR line QR baan hadana en ka shaqeynayna isagana ka wuxuu ahay line AB en line QR baa isagana isla soo saarina marka en hadaba line QR marka soo saareysa isagana waa inaad sawir ahaan u haysato en Q and R en point Q waa meqa waxaad haystaa 5 iyo 3 point Q waxaad haystaa 5 en 5 and 3 point R na waxaad haystaa en point R na waxaad haystaa 7 4 and I hope 7 4 iyo 5 3 1 kala gareynaa 7 4 halka QR markaan dhayna halka waxaan u qaadanaynaa x2 iyo y2 inta baan u qaadanaynaa x2 y2 and intana waxaan u kala qaadanaynaa and x1 iyo y1 hay qaacidada aan slope ku raadin jirnay slope m wuxuu la mid yahay waa maxay ama gradient-ka waxaan ku heli jirnay change in y oo y2 minus y1 divided by x2 minus x1 haye en in place of y2 waxaa noogu jira hadar en 4 4 minus y1 y1 na waxaa noogu jira 3 divided by x2 oo ah 7 minus x1 oo ah 5 kala jar marka hadaba labada 4 minus 3 waa 1 divided by 7 minus 5 2 ah hadaba marka slope m wuxuu la mid yahay a half slope m wuxuu la mid yahay a half way ama 0.5 waa isku mid en halbeegna ma laha sida aan sheegnay en slope ka hadaba halkaas baan ku dhaafeynaa marka waxaan bilaabeynaa qaybta labaad ee casharkeena oo ah intercepts en intercepts ka aan ka hadlayna waa maxay and the graphical concept of x and the y intercepts is very simple hay how en the x intercepts are where the graph crosses the x and x intercept marka haysato cartesian plane ka marka haysato en cartesian plane hadaan haysano oo ah x iyo y cartesian plane ka marka haysano oo kala ah x iyo y marka saa u haysato en x intercept hadaba si aad u soo saarto waa maxay waxa la yiri is where the graph crosses the x-axis. X-axis tan way marka graphkaaga meesha uu x-axis ka cross garay wherever meel kasto ay ahaato baa wuxuu noqon tusaale ahaan hadaan halkan uu linekiga haduu ka noqdo x intercept waa maxay waa meesha x graphka ka cross garay oo ah pointigaas aan dhahnay point A B marka x intercept waxay la midsan tahay value of A haddana en y intercept y intercept where the graph crosses n y axis hadana y intercept wuxuu noqon kara meesha uu graphka ka jiro n y axis en ba waxa la dhigi kara en waxa la yiraahdaa n y intercept en hadduu pointiga noqdo oo kaleeta mn
هذا y intercept وحل مستاي y equals n y وحل مستاي n هذا سكالة ودقنا n x intercept و ما هي و any point where x and x intercept و ما هي و any point where y is zero any point along x axis نا و ما هي y مر والبو زيرو هذا سؤال هان كان أكله a مركز جوكتة at a value x مركز هست a and y ما هي نقولها automatically zero بنقولها because and direct origin ka halka origin kana and x axis qiimahaada and y axis qiimahaada waa 0 sidoo kale dhankan markaan aad and hadaan rano y intercept ina soo saarno y intercept waa maxay waa any point and where and the value of x ay limit tahay ayadana 0 any point ay value of x la mid tahay 0 ba waxaan dhig karnaa and y intercept ayaa leh and tusaalaha marka and hadii lagu siiyo given the equation 2x plus y equals 6 hadaba si aad u soo saarta in x intercept marka koowaad maxaa sameeyneysa y ayaa waxa la mid tahay aad leedahay salaam waxa taasta 2x and 2x waxa taasta 2x plus y equals 6 so marka si aad u hesho marka koowaad x intercept waxa la weey you let y to be equal 0 marka koowaad y 0 baad ka dhigaysa then substitute 0 in place of y marka kadib waxaad gelinaysa booski y 0 sale 2x plus 0 equals 6 then ugu dambeeyay you solve for x and x baad raadinaysa qiimaha waa 2x waxa la mid tahay 6 marka 2x waxa la mid tahay 6 si aad u hesho x halka waxaad u qaybinaysa 2 iyo 2 and jawaabta x waa maxay waa 6 divided by 2 oo ah 3 and marka x intercept soo saaraysa saas way waxaad marka koowaad sameeyneysa and you let y to be equal 0 marka kadib in place of y 0 baad ku bedelaysa after that you find the value of x or ah 3 and for y intercept marka si aad u soo saarto y intercept marka koowaad you let x to be equal 0 then maxaa sameeyneysa and place of x baa waxaad gelinaysa 0 hadda waxaad haysataa 2x plus y equals 6 si aan u soo saarno marka and waxaan dhahnay si aan u soo saarno y intercept and you let the place of x to be 0 0 gila haga plus y equals 6 6 ay la mid tahay then 2 times 0 is 0 y marka waxa la mid tahay 6 way and saas baan ku soo saari karnaa marka and qaabka sharaxaadana xaqi ku qoran tahay and aan tusaalaha aragne tusaalaha koowaad aan aragne find the x and the y intercepts of the following line line koowaad waa x plus 4y equals 8 x plus 4y equals a y intercept iyo x intercept ayaa la weydiiyay marka koowaad waxaan ku hormarinaa and the x intercept ayaan soo saarinaa haye x intercept markaan soo saarinaa marka koowaad for x y qiimaheedu waa naqaan for x intercept y is always 0 waxaan dhahnay x intercept mar walba y waa 0 marka equation kanaga aan soo qaadanay waa x plus 4 x plus 4y equals 8 marka hadii ay y 0 tahay markaan y soo celin mayno marka waxaan leenahay x plus 4 into 0 in place of y equals 8 marka 4 times 0 na waa 0 x marka waxay la mid tahay 8 taas waa maxay waa x intercept y intercept hadana soo saarinaa bal y intercept y intercept aan ku soo saarna sidoo kale ta steps ka waa isku mid laakiin halka for y intercept x ayaa waxa la mid tahay waa maxay 0 marka x 0 la mid tahay equation kanaga aan soo qaadano waa x plus 4y equals 8 hadaba marka x ha soo celin waxaad gelisaa in place of x 0 ku bedelo 0 plus 4y equals 8 marka 0 plus 4y just 4y 4y equals 8 to get the value of y markaan maxaa sameeyneysa you divide both sides by 4 intana 4 u qaybi intana 4 u qaybi 4 iyo 4 way isla goyaan waxa ku saaray xagga y equals and xagga 4 u qaybi xaggana 4 u qaybi and 8 divided by 4 waa 2 and qiimaha y markaa haddeer waxaa noo soo baxay inay tahay 2 y intercept waa 2 x intercept waa 8
tusaalaha labaad baan fiirinaynaa haddana tusaalaha b ka wuxuu ahay example a example b baan fiirinaynaa markaad example b ayaan fiirinaynaa example b waxaa lagu yihi find x and y intercept of 3x plus y equal 9 waxaan ku hormarinaa x intercept x intercept maxaan naqaanaa inay tahay waa maxay y maxay la mid tahay x intercept marka aan joogno y baa 0 ah y equals 0 equationka annaga aan soo qaadan markuu ah 3x plus y equals 9 3x plus y equal 9 marka in place of y waxaan ku bedelanaynaa 0 3x plus 0 equals 9 marka 0 3x plus 0 just waa 3x equals 9 divide 3 here and divide 3 here 3 iyo 3 way isla baxeen maxaa ku soo haray x x waxay la mid tahay by 3 1 by 3 3 x waxay la mid tahay 3 halkaa marka kaana halkaas ba saas baa ku xalisay x x intercept saas baan ku soo saarnay sidoo kale y baan soo saarinaa y intercept y intercept sidaasoo kale baan sameynaa laakiin y intercept markaan joogna maxaa 0 inoo waa x x equals 0 then equation kanaga waa maxay waa 3x plus y equals 9 and place of x waxaan gelinaynaa 0 markaan 3 into 0 plus y equals 9 3 times 0 waa 0 0 plus y na waa just y 0 plus y waa y y markaa equals 9 haddana y intercept sidaas baan ku helnay y waxay la mid tahay 9 labadii intercept sidaas baan ku soo saarnay marka tanna sidaas baad ku xalinaysaa haddaba last example the last example the last example waa maxay waxaa lagu yiri isla isagii waaye y equals 3x minus 6 haddaba kaa baan soo saaraynaa ugu dambeyn y x intercept aan ku hormarayna x intercept y is 0 equationka anaga waa maxay y equals 3x minus 6 hypotheseki x waxaan gelinaynaa 0 0 equals 3x minus 6 marka 3x si aan xaggaa ugu reebno waxaan sameynaynaa 6 waxaan usoo qaadaynaa dhankan just bring 6 here marka waxay noqonaysaa 6 equals 3x si aad 3x u hesho marka waxaa sameynaysaa si aad x u hesho 3x baa waxaad u qaybinaysaa 3 dhankaana 6 waxaad u qaybinaysaa 3 sidoo kale 3 iyo 3 waa isla go-een waxaa soo haray x keliya xagga x oo la mid ah 6 divided by 3 oo ah 2 x intercept waxay naloo mid tahay 2 y intercept aan haddana soo saarayna marka y equals maxaan dhahnay y intercept maxaa 0 ah x ayaa 0 x equals 0 markay x 0 tahay equation kaagana uu kan yahay 3x minus 9 waxaad sameynaysaa in place of x baan 0 ku bedelaynaa y equals 3 into 0 minus 6 so y waxay la mid tahay markaa negative 6 y 3 times 0 waa 0 negative 6 ayaa xag ku soo haraysa marka haddaba marka lastly exerciseka waad isku dayeysaa marka question 1 iyo question 2 cashirkeenii halkaa baan ku jojinaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh